horseed VS dekedda dhammaan indhaha mucaashiqiinta kubadda cagta waxay indhahooda u wici doonaan garoonka Engineer Iriso Stadium kaasoo ka dhici doona kulanka ugu weyn horyaalka Somalia Premier League. Kooxaha dekedaha Football Club iyo Horseed Sports Club ayaa ku ballansan garoonka Engineer Iriso Stadium ciyaar qayb ka ah horyaalka Somalia Premier League fasal ciyaareedka 2019-2020. Kani waa kulan cadowtooya maadaama labadani kooxood ay yihiin kuwo isla xifaaltama sanadihii la soo dhaafay. Tiyo jirto in sanadkii la soo dhaafay Horseed laba dhibcood oo qura lagu qaaday horyaalka Somali Premier League iyadoo ku taameysa in sanadkan ay ku guuleysato horyaalka Somali Premier League. Xaqiiqooyinka ciyaartan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah shantii kulan ugu dambeysay labadani kooxood isku arkaan horyaalka Somali Premier League, laba kamid ah waxaa baysay naadiga Horseed halka saddexda kulan kale ay dhibcaha kala qaateen, taasoo ka dhigan in Horseed ay ka ital roon tahay naadiga dekedda markaan ka cabir qaadano shantii kulan ugu dambeysay laga ciyaaray horyaalka Somali Premier League. Kooxda kubadda cagta dekedda kulanka ugu dambeeyay ee horyaalka ka dhaysha waxay ka soo adkaatay naadiga Jazeera Sporting Club halka naadiga Cabiye Maalin Horseed ciyaarta ugu dambeysay soo kala dirtay wiilasha Rajo. Naadiga dekedda kulan ciyaareedkan waxaa dhaabac ugu maqnaa doona daaficda birta Idris Amin Cali kaasoo kulamada ugu dambeeyay ka maqnaa kooxdan. Kulankii ugu dambeeyay labadani kooxood isku arkaan horyaalkii la soo dhaafay waxay ku kala baxeen barbadhac hal gool iyo hal gool ciyaar dhacday 20-kii bishii 6-aad 2019. Horyaalka waxaa sanadkan hogaaminaysa naadiga dekedda waxay leedahay 13 dhibcood halka Horseedna ay leedahay 12 dhibcood, taasoo ka dhigan haddii ay Horseed adkaato inay hoggaanka kula wareegi doonto 1 dhibcood, balse dekedda oo adkaato waxay ka dhignaa doontaa inay hoggaanka sii dheereyso doonto 16 dhibcoodna ay ku qaba doonto. Wiilasha Horseed sanadkii la soo dhaafay waxay ku guuleysteen koobka xiisaha badan ee Jarnaal Daud iyagoo ka qaaday naadiga Muqdisho City Club. Tobar Cabdi John ayaa ka nasiib badan macalin Yuu Cali markaan sidaas ku leeyahay waxaan kala jeedaa kulamadii ugu dambeeyay ee arkaan labadan shaqsi ee kala hogaamiya dekedda ee Horseed in Tobar Cabdi John oo 7 dhibcood ka heysta dhigiisa Yuu Cali tartamada oo dhan. Kulanka galabta kooxda Horseed waxaa ka maqnaa doona ciyaareen Cali kaasoo daafac ugu ciyaara kooxda Cabiye Maalin Horseed. Kani waa kulan mideynaya labada taageero oo kala duwan ee Horseed iyo dekedaha. Dekedaha saddexdii sane la soo dhaafay horyaalka Somali Premier League iyaga ayaa hananayay halka Horseedna muddo dheer ugu dambeysay inay gacanta ku dhigaan horyaalka Somali Premier League. Waa xisaab isla xisaabtami doonaan labada kooxood ee Horseed iyo dekedaha. Kulankan ayaa dhici doona galabta 9:00 markay saacadda galabnimo ay ku beegan tahay. Horseed iyo dekedaha ayuu dhexmari doonaa. Dhammaan taageerayaasha ayaa u heelan inay daawashada kulankaas isku diyaariyaan si aan loogu sheekeyn ciyaarta weyn Horseed iyo dekedaha. Cadiftaa Cabdirashiid Abuu Kirnaani.